بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك ستشوكتان كسو دوادا نادود علميات كي أن مالمهان ودني وأن كجها اللي ني نباتا دروغدو أي كوهاي سو كالية دسو مالية دل كامريكان كا غرهان غوبل كان أوهايو دود علميات كان لبدي أسبوع لسو دافي وحانو كسو قادني أن دادك لقديسن أو كوميونيتي قيبه هذا أهمية قونية أولها سيد علوم dhaqaatiirta dhalinyarada iyo waliba aqoonyahanno ku xeel dheer arrimaha daroogada runtii waxa ka soo baxay wax la taaban karo oo bulshadeena muhiim u ah taas oo muujinaysa in bulshada in badan oo kamid ah ay ku baraarugsan tahay daroogada laakiin dhibaatada daroogadu ay u badan tahay dhinaca dhalinyarada isla markaana loo baahan yahay in loo wada jeesto dhinaca dhalinyarada lagana wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay maanta barnaamijkeenan waa kii saddexaad oo dad cilmiyeedkaas qayb ka ah waxaa ka qayb qaadan doona oo nala jooga marti sharaf aad iyo aad maaragtay community-ga dhexdiisa looga yaqaana isla markaana kaalin muuqata ka ciyaara wacyigelinta dhalinyarada iyo guud ahaanba jaaliyada waxaa barnaamijka marti iigu ah laba shakhsi oo aan dhihi karo arrimahan way ka shaqeeyeen oo maaragtay way dhexgaleen iyo waliba shakhsi dhinaca wacyigelinta bulshada si weyn aad u taqaanaan aan ku bilaabo daahir cali duux waa wacyigeliye bulshada dhexdeeda laga yaqaan kana shaqeeya arrimahan hadda aanu ka hadlayno daroogada iyo dhalinyarada iyo waxa loo yaqaana mental health-ga daahir wuxuu horey u qabtay barnaamijyo ku saabsan isfahamka u dhexeeya waalidka iyo carruurta ee qurbaha gaar ahaana gobolkan Ohio waana meesha ugu daran oo dhibaatada ay ka timaado isfahmi waaga waalidka iyo waliba carruurta waxaa igula jira barnaamijku ayadana ka qayb qaadan doonta Safiya Tusmo oo ah abwaanad fanaanad isla markaana aad si weyn u taqaanaan oo maaragtay wacyigeliye ayadana dhankeeda ka awaana hooyo leh carruur wiilal u badan oo ayadana ku baraarugsan arrintan waxaa ila joogtaa Ramla Jaamac oo ah hooyo Soomaaliyeed aqoonyahanad isla markaana carruur badan ku dhashay waddankan Mareykanka kana shaqeysa hawshan asbuucyada u dambeeyayna waxay Ramla ku mashquulsanayd hawlahan laftigooda dhalinyaro arrimahan xabsiyo ugu jira ay la shaqeynaysay gabi ahaantood waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka inta aanu u gudagelin barnaamijka barnaamijkan waxaa soo abaabulay qayb weyn ka qaadanaysa hay'adda Global Health and Education runtii oo maaragtay barnaamijkan ugu teela gashay in bulshadeena lagu wacyigeliyo oo hurdada looga kiciyo dhinaca daroogada sidaan wada ognahayna daroogada dad badan ayaa ugu dhinta caalamka oo idil dalkan Mareykankana hadda baaritaanadii u dambeeyay ama maaragtay daraasadii u dambeeyay waxaa la sheegay in dhimashada ugu badan ee dadku daroogo ay tahay dadka ugu badan ee ku dhinta Mareykanka inay yihiin dad u dhintay daroogada waxay ka sara martay ayaa la leeyahay shilalka gaadiidka daar caldu hadii aan ku bilaabo daahir maxaad is leedahay community-ga ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Mareykanka baraarugsanaan noocee ayay ku baraarugsan yihiin daroogada iyo carruurtooda aad iyo aad baad mahadsan tahay waa idin mahad celinaya adiga iyo Global Health iyo Bashir iyo programka dadan waxaan kaloo salaamayaa Tusmo iyo Ramlo oo runtii uga mahad celinaya community-ga shaqada ay u hayaan marka intaa kasoo tago daroogadu sida aad sheegtay hadda xaaladeedu meel xun bay maraysaa waddankan Mareykanka labada cudur oo ugu badan dadka dila waxay ahaan jiray baruurta iyo shilka gaariga oo macnaha baruurtaas waxa wadna qofka harataa ku dhaco madaxo qarxa macnaha baruurta si wax u dishaa baa isweydiinayna mogta dhiig kar sankor marka laakiin hadda saa sheegtay wixii oo dhanba daroogada kasoo hormartay oo daroogadii hadda waxay noqotay waxa ugu xun oo waddanka Mareykanka ka jira haddana dadka dhalinyarada bay iyadu si gaar u laysaa dadka dhalinyarada hadlaysa haddana si gaar bay dadka madowga iyo dadka laga tiri badan yahay iyo dadka soo galatiga u laysaa dadkeennuna kan warqababa waayo waxyaabihii aan naqaanay oo waddankeenna ka jiray ma ahan marka khatar aad u xoog badan bay ku haysaa mujtamaceenna oo weliba dadka dhalinyarada ahaa oo aan rag iyo gabdho iyo wiil iyo midna lahayn oo si guud ay u hayso waxaanan aaminsanahay weligaada xataa wax ka hadlayo adinka id ka horeeya marar badanoo ka hadalay dadka caadi dhalinya guud ahaan marka laga reebo
marka waa dhibaato jirta weeye een oo runtii maraykanka dhan baa la daala dhacay anagana si gaar ah bay noo haysa aad iyo aad ay u mahadsan yahay ee Daahir Cali Dhuux een runtii een barnaamijkan oo ay soo abaabushay ada Global Health Education and Development een waxa uu noqon doonaa barnaamij si socda maalmaha soo socda ee lagu wacyi geliyo bulshadeena si loogu baraarujiyo dhibaatada daroogada ay leedahay waxa jira caruur badan oo Soomaaliyeed oo sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkan ba u intay daroogada een isdilka dhalinyarada dhexdeeda ayaa loo aaneynaya in qayb ka tahay arrimaha daroogada een aan ku soo dhaweeyo een markale aragtideeda ku aadan bal sida ay isleedahay community-geenu waa ay ugu baraarugsan yihiin daroogada Ramla Jaamac Assalaamu alaykum magacaygu waxa uu dhahay Ramla Jaamac een anta meeshaan madashaan aan imaaday waxa looga hadlayaa daroogada waxaan igu marti qaaday deeq soona iyo global health marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka taabto ko daroogada waxa ku baraarugnay hal sano intii ah kor hor umaana noqonin ciyaalku waxay noo aadi jireen iskuul een waxbarashaan ku mashquulinay laakiin kuma aanan mashquulin sida kale ee horumarka Mareykan lagu gaari lahaa oo ah in cunugii shaqo la baro in maxaliirada waqtiga uu soconayo lala socdo waalidkii cunuga fareenkiisa la ogaado saaxiibkiisa ee meesha uu marayo waxaas dhan kamaana warqabin marka waxay keentay ciyaalkii kulli inay daroogo isticmaalaan badan waxaan goglaa aroosyada waxaan joogaa meelaha hoolasha waxaan ku arkaa ciyaal waalidkood u fiican laakiin magaalada ma si kale ku ah cunugii waalidkiisa u sheegtid wuxuu ku leeyahay cunugeygu uu fiican yahay kii fiicnaa ayuu kii kaleeto sii qaatay marka kulligeen waa wada isku dhex darmada marka waan ku baraarugnay dhibaatada jirto waxaan jeclaan lahaa in hooyo walba cunugeeda ay focus kareyso dhibaatadan qof walbana gurigiisa ku haystaa qoryaa la wada haystaa mindiyaa la haystaa shishadiyaa guriga loogu cabaa ciyaalka keliyana ma aha indhahayga hadda waxaan saaray naaga aniga ila-eg oo ilmaha wax siinaaya intaan hawshan ku dhex jiray waxaan ogaaday naago waaweyn iyo wiilal waaweyn oo dad waaweyna ilmaha 15 jirka 17 jirka ku qaraabto binjaro ka qaado dhaho haddaad sheegtid annaga waxaasan kugu samaynaynaa ciyaalkii kulli marka waxaa ku wada dhacay depression stress kulli waa jiran yihiin waalidkiina waa ku wareersan yahay waayahay waxaan markaan ku wareejinayaa Safiya Tusmo Safiya waa hooyo caruur badan la iyaduna runtii waddankan wax badan ku nooleyd isla markaana la kulantay dad kale gadisan bal Safiya iyo dareenkeeda arintaas bismillaahir rahmaan rahiim salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatu marka koobaad waan idin mahadcelinayaa dhamaantiin hay'adda barnaamijkan ka shaqeynaysa oo anagana wacdayna waan mahadcelinayaa I think aniga waa maalintii labaad in imaado barnaamijkan daroogada waqti hadda inagii baaba cusubba oo ma dhihi karno maaragtay waqti badan buu jiray laakiin haddaan ogaanay dhalinyarta hadda daroogada isticmaasha oo overdose-kan oo aadka ugu dhinta maxaan ku raa iyaguna isdila iyo kuwan hadda ku jira mentalka ku jiraba waa dhalinyarta ugu weyn yahay 27 26 meelahaas waa mid inta ku dhashay amba waa mid isagoo yar oo baby la keenay dhibaatada horta meesha taala oo kow meesha ay ka bilaabanayso oo maad aragtay masiibadan ay naga suratay waxa weeyaan language caruurteena afkeena kuma hadlaan maanta qof caan ah amba fanaan caan ah amba sheekh caan ah intaad ugu yeedho ma dhihi kartid wacyigeli because maba yaqaaniin baba waxay dhegeystaan muusiga gaalada waxay ku hadlayaan af qalaad waalidiinta iyo ubadkii baba loo kala turjumaya sometimes dhibaatooyinka horta waaweyni halkaasay ka imanayaan daroogadani way noocyo badan tahay saan maalinta horeba idin sheegay wax aynaan inagu daroog u haysanin ba caruurteena dila inagu waxaan aqaanaa bahashan greenka ah waaweyn waxaan daroogo u naqaanaa khamrada laakiin khamrada ayaa waxay noqonaysaa iqarso maal odhan jiray oo qol gasho ayay noqonaysaa markaad aragto waxyaalaha ay dadkan isticmaalaan darajooyin buu leeyahay caruurteena waxay ka bilaabeen inay wax cabaan waxay ku dareen inay sanka ka qaataan waxa soo baxday inay isku mudaan macnaha waxa leedahay waxana stabis ayay leedahay hadda waxa soo baxday mid la liqayo ilmuhu seexanaya maba soo kacayba
وحويان سلي محل هذا المهم وصيحنا يا يسوق ميدا الأركية وأنا دروب أوفردوس وحان لو قلت لجلين إنه قاتو أي قادني أنا ببويسين بيل وحلي هذا أي جرى أو لجسوق لي وضن كمكسيكو وضن كبا إن ليجل بوكو سوق لا دولة دوما أوجا قفكم مركو القناة وذن تواني تيدي مريد بكو دمانيا كنين كان وحلو قلت لجلي دتك سردون هذا سيا إذا أشقيه هدي لقبته أو تورشر لغو سمايو سي آنو سيرتو أشيغين كنينكا إنو لقو يغا لو أغلان شري مركوري هدي لكن والا بدي وحول وباع مشتربون غضي دي سودو مركوري باولا الكين شيغينا ميلاها قحوتيق إيو دادك مدو إيو دادك آن لربين إناي ترمان ودن كنكو ترمان أم بأي هيركا قادان با مركوري لغو بلابا دروغة واحد جرت ميد إلمو مركو قاتو في يوزيا ميدا قوته مدح إلمي وحن قوني يقف وعلن never maskax hadii si aad iman qoniso hooyoyinka waxay kula tacaalayaan sheekhge dhaqtarge laakin finalka qof mantala ayuu imanaya waxa jirta ilmuhu markuu qaato mid uu dadka leenayo oo maadarto finalant uu noqonayo oo dadka leenayo mid waxa jirta ilmuhu markuu qaato qof baac ah oo bila noqonayo maadartay sidii qof hurda una shaqo tagin una iskuul tagin una guriga ka baxayn oo ilmuhu wuxuu noqonayaa waxnaanaab ah oo guriga iska ganaanabsan marka way noocyo badan tahay inagu laakiin Soomaali ahaan kaliya waxaan isku haynay wuxuu ahaa markii hore khamra khamrada umbo aha ilmihiina khamradan ka wacin jirnay khamraha isku cabina laakiin khamradii wax ka daran ba soo galay magaalada Columbus waxay neela degan dad bargi hore waxa baahshan horta caruurta siin jiray dadka Afrika inaga la yimi oo West Africa ka yimi ayaa madaragtay waxaan ku shaqeysan jiray oo caruurta baray balaas kuwa madawga ah oo dhulka anagu nimi ayaa iyaguna madaragtay dewaaba shaqadooda way ku shaqeystaan hadda laakiin sidee ramal sheegayso inagii ba isbarna baash wiilalkeena ayaa wiilasheena baabiye dad ba ka baayac mushtura hooyoyin ba jira Soomaali ah oo waxa Ilaahay subxana wa taala uu na raali ka ahayn ku shaqeysta markay caruurtu yar yaraayeen hadda ani gobolkan waxaan deganahay 20 sano 20 sano ka hor naagahaas waxa lagu dacayeen jiray oo lagu xamin jiray inay gabdhaha yar yar ka agadaan way ka ganacsadaan hooyo guri kareysanaysa intaas oo habloodo yar bay ma aragtay keenaysa habeenkii hablaha yar bay naagahaas lacag ka sameen jireen haddana waxay bilaabeen inay ka shameeyaan wiilasha daroog oo daroogadii gadaan marka community-ga waxa loo baahan dadka caynkaas in la isku soo dhex qabto in la isku xanta ma aha waa in kor loo sheego magaciida la sheego sawirkeeda la soo dhigo community-ga loo sheego waayo waa waxyaalaha ugu daran ee caruurteena baabiye naagta ilmo yaroon anigu dhalay intay gurigeeda ugu yeedato darooga siinaysa baabiinaysa inaan sheego mahayna inaan dilaaba istaahisha marka runta laga hadlo haddaynaan inagu dadka baadiyaha dega markay beertaan masangada iyo koonka iyo waxa ka dhaxbaxa geedo la yiraahdo harame oo geedahaas geedkay qabtaan waxay qabtaan lugta oo geedki uu ka bixila koonfiilka ayay qabtaan hadaana laga goynin sabuulku ma soo baxay dadkaas ay inagu dhex jira haramaha haddaynaan inagu iska dhex gurin as a community ayna soo bixin aynaan isnadiifin kuwii aan keenay iyagoo socda ayaad maanta arkaysaan kuwaasi kuwii ay dhaleen maxaa laga suuyaa waxaan noqon doonaa the worst community oo waddankan ku nool tusmaada uma hadsan tahay runtii aad iyo aad marka la wareysto dadka u shaqeeya ama community-ga micnaha kule marka arrimahan laga wareysto waxa ka soo baxay sheekooyin runtii xanuun badan oo aad si leedahay dadku inay ku baraarugaan ayaa waajib ah daahir maxaad si leedahay sabab waa ay u tahay in qoysaska Soomaaliyeed aysan arintan ku baraarugin oo aysan la soconin in caruurtoodu ay drugs isticmaalaan ama ba ay wada qaldan qaadanayaan yaqad to answer that question saas dadka jawaabo darawada kaliya ma han sidee waxa sababay caruurta kaan oo walqabnaba wax sidee ilmihi laga walqabo oo dadka waalidiinta ah anaku dhaqanka aan ku soo koray oo aan ka nimid oo deegaanku ilmaha korin jiray baa dhaqankeedii inteena badan leenahay oo dadka waalidiinta ah ama waa qof halkaan soo ilmo wata yimid ama asagoo dhaqankii xambaarsan oo daawalba jiray yimid ha noqdee waxa marka sababta waxa keenaya ilmihii kama warqabno luuqaddii lama yaqaano dhaqankii lama yaqaano sistamkii lama yaqaano deegaankii waxaa la degay bahashu taallay marka waxa keenaya inaan laga warqabinba waalidkii iyo ilmihiiba xiriir kama dhaxeeyo ilmihii waxaan naqaanaa in raashin la siiyo maro loo gado iskuulka loo diro intii Soomaaliya aan ku ahayn jiray marka wixii Soomaaliya yaalayna halkan ma yaalaan wax ka gadisan baa yaala marka waa xog la'aan jirta baan aaminsanahay oo waalidiinta iyo ilmihii iyo deegaankii la yimid iyo annakii waalidiinta ahaa
iyanka Soomaali dhexdeenni oo aan iska warqabin hadda tusmo arintay ka hadlayso kale een waa arin jirta weeye mid kale daroogaadan markii sidoo laga hadlo een waa wax ku saabsan horta waa ganacsiga ganacsiyada adduunka ugu caalamsan ku ugu caalamsan buu kamid yahay daroogada meel walba la daala dhacay adduunka een waxa markaa dhacaysa qof walba inta aqoon u leeyahay buu wixii ka shaqeynaya saan markii hore erina daroogadan waxa naqaanow ma ahayn qorshaha nooguma jirin balse khamriga ka naqaanayo doofaar waxaan oo arad yaali labadoodii ilmaha Soomaalidu hadda uma badnaba marka waxa keenaya galashar aan ana wixii aqoonin een hawl cusub aan soo dhagashay anakiyon xiriir lahayn waxyaabaha soo dhanba keenaya inaan ka warqabo weyno ilmihii iyo waxay cunayaan iyo waxa ku saabsan yihiin way waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga hooyada hadda aniga ku hadlayo kale daroogada waxba kama aqaanba waxa laga yaabaa ilmihii inuu yiraahdo waxa jirta bahal een ay ku baahay kookada maartaan qaanan Soomaalida baasha kookadu kooku ilmuhu soo gadanaya ama sprite soo gadanaya bahalkii baa lagu daraya adiga kooku ku cabay guriga ku dhaxfalay sprite ku cabayay marka maba dhaqaan baada tusmo kale waa macalin weyn inta baasha loo kala waxeeyo bay baratay inaad arintaas sheegto aad ugu baahsan tahay tusmo inaad ka barana way tahay waalidiintuna ka bartaan marka baashi noocyadeedii ma naqaano een qaabkii qofku u qabato ma naqaano een waalidkii maba diyaarsanaba sidoo la sheegay waalidka asagaba intii sii badnayd waxay qayb inta badan dambiyana gir qaar kood baa ku dhex jira shiisadoo kale gabdhaha Soomaadiga hooyooyinka caan bay ku taayo hadda waxa weeye waa in halkii baa lagu dhex jira marka society ahaan baan u qaribanahay oo aan isugu aadanayn een awareness iyo macnaha talabixin iyo digniin iyo dad ama diin ha ahaadaan ama dadka hadda expertiga ah kala safiyo iyo kala hadlaya hada dad abaabulan oo wixii ka hadlaana ma jiraan waxaana ku sii kala dhacay qofka bahashan daroogada ah waxa habadda iyo ayada qolka iyo daroogada way wada socdaan ee hadda gabad oo ay dhahayso ilmihii baa la bajinaya qof walba oo daroogo gala qof baa iska leh midka drug dealerka ah weyn oo keena kuu soo dhiiba kaas kuu soo dhiibaya qof walbana shuruudu waxay tahay haddu si jidka ka leexdo in habad lagu dhufanayo ayadiba cabsida ku saleysanba marka dhibaatooyinkaas oo dhan is huwaday oo aan ignorance aan macnaha aan badow ka nahay oo aan ka warqabin baa jira oo bahasha inagu leenaysa aad aan mahadsantahay runtii dhalinyaradu marka ay dhex galaan ee daroogada ee waxa jira language gooniga ay isticmaalaan ee waxa jira dhaqamo gooniga oo ay leeyihiin ee waxa jira in aysan bulshada inteeda kale to aysan isdhex gali karin oo runtii ay maaragtay ka gidisan yihiin ee marka maadaama in muddo aad ku dhex jirtay hawlahan Ramlo ee bal hadaad sawirto dhaqanka dhalinyarada ee ku dhex jirta daroogada iyo qaabka ay maaragtay iskula adeegtaan waxay sawir naga sii dhaqanka qofka waxa ka luma markuu ugu horeeyso dabeecadda ko een wuxuu lahaadaa wasaq wuxuu lahaadaa hurdo wuxuu lahaadaa xanaaq dhaqanka dhanaag waxbarashadu ka tagaa tukamarka tiraahdu kula dagaalaya hadal fiican kalkulaha shimeel kal u qaadanaya dhaqankiis dhan ayaa ka dhumaaya qofka waalidka ma fahmi karo because taxi ma sajaameeshan yaalo taleefannada isku wada hadlaan yow aan isku imaanay yow waxay ku wada hadlayaan language kale to ayaga leeyihiin language-kaas wuxuu keenayaa inay banaanka ku ballamaan taleefanka isku darsadaan hooyooyinkii iyo aabayaashii ma dareemi karaan mana dareemi karaan because waxaa cuni jirnay ma ahan iyo waxaa naqaano markay daroogada cunaan kii hadda u dambeeyo kale to dhimanaya kuwii la socday way ogaayeen ciyaal aniga arkay wiilkii baawurka ku dhibanaya ka hadlaya oo jidka laga helay booliiska soo helay ciyaala la socday markuu arkay inuu dhimanayeen way ka tageen mana sheegi karaan because wixii way wada cunayeen dabeecadooda dhan ayagoon isnabceen oo xumaan badan ka dhexeyn markii geedka cabaan way isbedelayaan qof walba qofka kale tuu dilaa isma sheegaan iskama naxaan hadday issheegaan isniijir isku yaqaaniin isma qabtaan xumaanta iskama reebaan annaga waarid ahna waxba kama naqaano marka inaan u baranno oo la darsino oo ka warqabno caruurtii ayaan u baahanahay runtii waalidiin badan kuma baraarugsana dhibaatada caruurtooda daroogadu ay ku hayso isla markaana ma ay fahmi karaan dhaqanka ubadkooda maxaa yeelay ilmaha iyo waalidku ay kala gedisan yihiin waxayna ka kala yimaadeen laba dhaqan cunugana wuxuu ku dhashay waddankan Mareykanka oo dhaqamo kala gedisan iyo dhaqan reer galbeed laga yaqaano wax badan oo waddankanagaba dhaqankanaga ceeb looga yaqaan aan looga aqoonin
marka jahawareer badan ayaa waalidka iyo ilmaha kala haysta hadii tusmo aad sawir guud ka soo qaadatid maxaad ku sawiri lahayd waalidkii Soomaaliya ka yimid iyo caruurtii inta ku dhalatay dhaqankooda marka aad isbarbar dhigto deeqay laba dhaqan ma kala haysana xataa diinta baynaasi u wada haysan dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan hooyada ilmaha dhashay dadkeenan inta badan si galmaadar bay u badan yihiin hooyooyinka intooda badani luuqada ma yaqaaniin ilmaha halkan markay yimaadeen luuqadii iyaga inaga horbartay ku dhashay iyo ku iskuul geeyay luuqadii markay barteen xataa ingiriiska inteena sidii ay rafiican u taqaana luuqadan ku hadalo siday ram laba hore u sheegtay luuqad ka duwan bay ku hadlaan markay waxyaalahan ilmuhu isbalansanayaan sideedaba teenagerku waxay ku hadlaan luuqad kale erayo waxaad arkaysaa aanan english ahayn oo markay guri isku imanayaan waxay dhahdeen crib house iyo guri iyo ma odhanayaan yaan isku tageena crib kisaas aha markay yidhaahdeen waxa la yiraahdaa erayada inta badan aad ka aad yaabaysid oo la isku yidhaahdeen wax weyn say no more macnaha waan ku fahmay ee ku celin hadalkaas hooyada si kale u dhahaan aabaha si kale u dhahaan waxay isticmaalaan maaragtay nambaro oo ay ku ballamaan marka is hard dadka dhaqankeenii hore dadka halkaa ka yimi iyo dadkani inaad qabato horey inuu maad aragtay ilmahani waddo kala socdo way adag tahay balaas hooyadii inta badan way daalan tahay waxaa laga yaabaa inay iyadu keligeed reerka incomekiisa laga sugaayo horta taasi dhibaatadaas ay idinu leedahay waxa kale oo jirta inay hooyadu sinus ay garan karto oo maad aragtay ilmihii adaa dhalay habeenkuu sanad jiray iyo habeenkuu bil jiray iyo maantaba aduu ku hor joogaa waxyaalaha inta badan caruuraha lagu arko oo maad aragtay ilmaha ma bedeshaan dharka dharkiiska ma bedelaan sometimes one color bay uga dhigaysaa waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan maro madow un gadanayo surwaal madow garan madow guriguba inuu yahay wax wada madow wax badan bay gacmaha ku xidhaan kuulo iyo waxbay xarka iyo waxbay inta badan wiilashu gacmaha ku xidhaan gabdhaha sankay durtaan waxaad arkaysaa timaha hadday timaha color inay markiiba timaha kula ordo kalarayso inay timaha jarto wiilasha iyo gabdhuhu waxay ku kala duwan yihiin timahay wiilashu bixiyaan raamay ka dhigaan ma feedhaan timaha dabeecad xumo tiro badan qaarkood hurdo qaaran cadayan smokers markay noqdaan dabintooda waad garan kartaa inay dadkani wax cabeen iyo in kale gabdhuhu inta badan cabaayadaas ay gurigay kaga baxaysaa den shaar iyo surwaal bay bilaabayaan inay xidhaan shaar iyo surwaalkaas kuwan xataa xirinin oo loo haysto inay maad aragtay maryahood dheer xidhaan guri markay ka baxaan maryaha way bedeshaan oo meelahaas ay kusoo bedeshaan waxyaalaha kale oo lagu garto waxa weeyaan late inay soo hoydaan habeenkii oo maqnaantoodu ay badato guriga markay ka baxaan inayna telefoonka qabanin oo maad aragtay telefoonka ay xidhaan telefoonkooda mar walba inuu ku jiro mood oo markaad wacdo uu message-ku kugu soo boodayo waxyaalaha inta badan ee lagu qabtay oo kale ood ogaan karta ilmuhu inuu caadi ahayn casharadiisii inuu hadduu collegeka dhiganayay meesha horta kow soomaalida ku baaba'day waa community collegeka community collegeka markay bilaabaan caruurta boqolkiiba lixdan way isbedelaan marka cashiradii iskuulkii oo maad aragtay ilmuhu markuu 18 gaaro sidii markuu yaraa lagu soo wacaya lagu soo wici maayo laakiin semesterkan hadduu dhammaysto semesterkii kaluuna tegaynbaba saasaad ku garanaysaa marka dumarka caruurta haysta waxaan dhihi lahaa iyaguna sinuska yar runtii marka aad dhegaysatid afkaaraha kala gedisan ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka soomaaliyeed caruurta ama haysta ama ka shaqeeya howlahan waxaa kaaga soo baxaya dhibaatada ka jirta bulshada dhexdeeda runtii caruur badan ayaa dhimanaysa kuwo badan ayaa daroogada la liita waalidiin badanna kuma baraarugsana waxaan usoo dhaadhacaynaa halka daar caliduux caruurta way dhimanayaan daroogay isticmaalayaan iskuulladii bay dhibaato kala kulmayaan waalidkiina isma fahmayaan maxaa xal ah deeqa inkastoo programku uu darooga aad ka hadlaynay oo ay fiican tahay topigii ama wixii laga hadlayay in lagu ekaado su-aashaadan xoogaa waxay isiinaysaa windhow idaaqada inaan arrinta xoogaa aan sii ballaariyo marka intaas inaad ogolaatana waa rabaa arrintan horta gabadhu sheegayso oo ilmaha dharka isu eqaata iyo waxaa isku dhex jira waxayaa gangister oo ciyaal gangisterka noqda iyo kuwa daroogada cunaya waa isku group laakiin haddana laba qaab bay kala leeyihiin marka ugu dambaysana daroogadaas xabaddaasay ku wada dhammaadaan talada markaan usoo noqono hadda ka hor barnaamij baa jiray adiga laftaadu naga qabatay oo waxaa weeye horta dhibaatada ugu horeysa dadka soomaalida ah haddii la rabo ilmaha xal in loo helo ummaddan aan u nimid siyaabo kala gedisan bay u kala nooshaa dabaqadaha ka jira waddankan dad
guriga ayrta la yiraahdo oo dadka guriga ayrta oo section house ka guddad kala siyaan awoodin inay guriga kristaan guriyahaas horta waa hooyiga daroogada waa hooyiga dhimashada waa hooyiga iskuul la'aanta waa hooyiga ilmuhu qubcanaha meesha dadka lagu dilo ay ku baabaan horta hooyiga meesha ay ka soo bilaabaan way waa base-ka laga galo way environment-ka qofku eriyada uu ku nool yahay dadkani soomaalida ahaa dhibaatada inay haysa waxa weeye markii guryihii baanu degnay markaan waddanka soo galay dadkii awal madabkeenna ahaa oo addoonsiga hore loo soo qaaday markii addoonsiga laga sii system loo diyaariyey oo la yidhaahdo welfare oo qofkii cunaan la siinahayo guri noloshiisu iska liidatana la dejinayaba yaan la degnay baahidaana noo geysay markii hore oo inaan la degno dhibaatada marka jirta waxa weeye dadkii soomaalida ahaa waxaan ka kori la'anahay marar badanna waa masaajid baan ka istaagay hore baa waxaan ka kori la'anahay nidaamkii systemka cayirta inaan ka baxnaan ka kori la'anahay oo waxaad arkaysaa ceebtan inaan sheegnay weeye nin shan taraag wata oo baalkii lacag intaas shan taraag la shaqayso oo laga yaabo inuu bishii $100 sameeyo oo guriga cayirta ilmihiisii degan yihiin qof kasta oo marka mujtamacyaan noqonin mujtamac wuxuu marka dadkaas waa dadka halkaa degan wey degannahay dad baa jira marka kale oo dadka cadaanka ah oo kale iyo dadka dhaqaalaha haysta noocay rahan baa ahaadaani meel sabarbank la yaaddu macnaha waxay degaan aafahay degaan meeshaas marka ilmihii diin ilaahay bay u leeyihiin laakiin noloshoodii adduunka iskuul fiican iyo nidaamkii dadkaas gaalada ah ila noolyihi u noolaadeen bay u nool yihiin annaka marka dhibaatada ugu badan waxaa haysa guryaha cayirta dadkii la degan yahay guriga cayirta iskuulkiisii waa xun yahay shaqo meeshii lagama heli karo daroogadaasaa lagu gadaa gangistarkaasi basoodaasaa lagu wada joogaa horta number one dhibaatada ina haysa waa guryaha cayirta horta guryaha cayirta laga guuro qof aan kale guri iska bixin karin lama arko mcdonaldkaas daad ka shaqayso rootina bac baad kaga qaadanaysaa kelida gurigana waa isaga bixinaysaa laakiin dhibaatada ina haysa waxa weeye hooyooyinka waan idhaahdo waxba yaan taraglaha keliya cayirsan afrikay guryo ka dhisaysaa ganacsi baa meel ugu jira ilmaheediina guriga cayirta degan yihiin oo iskuulkiio liitiu aadayaa daroogadiibu dhex taagan yahay xabadiibu dhex taagan yahay gabadheedii 16 bay uur ku yeelanaysaa haddana meeshii bay fadhidaa waxaad arkaysaa hooyo ku dhahaysa xawilaad baa kacday oo $50,000 baa iga dhimatay ilmaheediina xaggee jiraan wiilkiina xabsi buu ku jiraa oo isagu qori wataa lagu qabtay gabadhiina 16 bay intay isbitaalkaasa aanagaysa ilmihii kaga soo riday baytir caloosha laga hayo ilmihiina meesha bay uga soo tagtay marka horta number one waa in dadkan soomaalida ahu waa in guryaha cayirta laga guuraa second baska ilmaha la saarayo hadda taladii baan ka hadlaynaa soo ma waxaa number one ah asna number two ah baska ilmaha la saarayo basku waa meesha ilmuhu ka bilaabaan daroogada iyo gangistarka labadaba kow qofkii awooda hadda ka hore waa ila shonqada waa isku darsataan haddaad hooyooyin sigalmaadira tihiin guryo cayreed baa wada degan tihiine intii subaxii shaqaysaana galabka ilmaha soo wada qaada inta liiska iska samaysaan inta galabkii samaysaan ha soo wada qaada macnaha ilmihii ha laga daayo baska la saarayo number three bas iskuulkii ilmuhu aadayey ilmahan iskuulka wuxuu rabaa in la raacu rabaa iskuulkiibaa ilmihii loo dirayaa subaxiibuu baskaas fuulaya first period waqtiga ugu hore subaxiibuu joogaya ilmuhu meeshii markii computerka la geliyo waa la tegayaa maanta o dhan baa waxaa lasoo magaalada lasoo qaribahayaa wixii laraba lasoo samaynahayaa daroogo lasoo gadayaa hal dhow markii waqtiga baska la gaaro buu meesha baska isku soo aadinhaya iskuulkiibuu ka yimid marka hooyo iskuulkii ka yimid ba intii maanta dhamaatay wuxuu leya yow let's meet other library librarigi ha kulanaa laleeyahay librarigii waa other problem wey meel kasta oo ilmaha faa'iido u ahayd baa hadda geeridii taallaa librarigii ilmihii markuu tago wuxuu uma tegin waxbarasho uma teginin ee wuxuu u tegay hawshii maanta soo qabyowday in lagu sii qabto librarigii marka marka waxay ogyihin waxyaaba hooyadu qof walba wuxu rabaa ilmi inay wax bartaan librarigi markuu maqlo waa la ordaysaa gaarigay ku qaadaysaa librarigi ku tuuraysaa gurigii bay ku noqonaysaa toddoba gurigii ku sugaysaa yaryar bay ama aadaysaa ama hawlaheeda kale aadaysaa ama adeeg bay aadaysaa markaasuu hawlihiisii bilaabaya waqtiguu ogaa hooya inay imaanayso labo laba meesha soo istaagaya isagoo librarigi ka yimid marka in ilmihii horta markii laysku soo celiyana waa dayac waxaan ilmihiina haystaa kow ilmihii baska ka daaya laba macalinkoodii la xiray iskuulka ka xiray kama warqaba ilmihii macalinka iskuulka kama warqaba waalidkii waa loo yeeraya waalidiinta waxaa leeyahy waxaa jira shir waxaa jira waalidiinta macalimiinta ah qof soomaaliya ma tegayo ilmahan marka wuxuu ku sugan yahay ma ogid iskuulba ku aadaa the end of the year baad waxaad ogaanaysaa in ay wixii ilmihii usan iskuulba aadi jirin oo meel cidla a fadhiyey waxaan la kulmay nimada principal waa hadda kor hal sanka koronahan usan imaama nin arrintan dhex galay
principal ee iskuulada markii iskuulada maamulayaashan la kulmay waxa kulay ilmaha Soomaaliga ah high school markuu soo gudbo waalidkii haduu ma naqaano telefoon daawo dirama imaanayo markii aan halkii uu seexanay ilmo sanadka ugu dambeeya wuxuu isku deeyaa kiiba ilaahay ku soo dhaw high school kiinu ka baxo saddexdii sano muxuu soo haystay meel ilaahay soo fadhiyay markaas uu inta isla waalid isku booqay ilmo isla hadlaya markaas uu isla hadlay oo uu guriga tagaya ama saas uu ku dhacay marka dayac baa jira meelaha marka ugu baahan suulka imnaha la geeyin koow baska in la qaado labo library-ga ilmaha inaan looga tagin saddex jiimka inaan looga tagin meelahii meelahaas oo dhan meelaha faa'iido dhan dadkan waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed ilmaha inta la korimaa waxaa loo baahan yahay oo dadka Soomaalida qurbaha jira u baahan yihiin war ilmahan raac waa gaariga tusaale marba soo qaataa gaariga quruxda badan oo Toyotada hooyada Soomaalida wadato ma ogola daaqadahooda degsi inay ka degato inay furaha walax tagtaan ma rabto waxnaanaysa waa fayrinaysaa ilmihiina meel jiraan lama yaqaano waa baadi weeye aabbayaashii baa jooga masaajid baa tagaysaa lixdii nin baa fadhida ooyeysoo qur-aan akhrinaysa hal mido ilmahaadi wata lama arko maalinba su-aal ba masaajid jooga wey waxaan ku dhagaysa ayagoo faanahayo kaniisad ba ahaan jiray masaajid baan u bedelay ma ogtiin baan ku yiri labaatan sano ka bacdii kaniisaddii lagu celinaya masaajidkan aagu ilmihii qofsa waxaan rabaa inaan gabla wada ahayn waxaan hubaa inaan ilmihiin inay wada sagiir ahayn waxaan hubaa inaysan wada maqnayn waa saturday oo waxaan hubaa inaysan iskuula jirinin caawi caruurtiinni marka saa usoo qaadanaya na diinta keliya ma ka hadlayo laakiin noloshii baa saa iska noqotay xilligaas deeq ay inaan kula wadaago waa malaynaya meel waxaa jirta ciyaal wax layihahdo Ohio Somali Association Students wax layihahdaa jira waxay kareeyeen meelasha barafkoo lagu socdo meelaha ku taala noordka magaalada iyo hal sana ka hor kareeyeen samarkii waxay ahaayeen galabta Soomaali keliyaha iskale waxaa tegay ciyaalkii Soomaalida ahaa oo u dhexeeya 14 ilaa 20 jir oo 100 iyo 200 qiyaastii ah oo wiil iyo gabdha ah halkaasaad lightkaadasa muusig ba dirrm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 
marka marka isku celceliska ilmaha dayaca ha laga daayo meelaha ugu daran qofkii ka guuri kara guriga caayirta horta guriga caayirta macnaheysa ma taqaana guryahan caayirta soomaalida degan tahay oo capital park iyo agler green iyo meelahan la degan yahay waxaa jirta homeless wax la yihahda shelter baa jira shelter shelter waa meelaha ay degan yihiin dadka aan noolaan karinin oo dhaqaale ahaan u noolaan karin shelterka waa laga u qaybsan mid dad waaweyn oo dadka iska ama dalagooda dishay ama xabsiga ka soo baxay iminka inta lagu hooyo si aa dhaxanta u dilin laga cayriyo iyo mid loo daaya dadka oo lagu hayo oo caruurta iyo islaamaha iyo dadka aan khaldamin oo baahan la geeyo marka shelter weeye meesha aan ku haynaa caruurteenni marka waxaan ku talada ugu badan waxa weeye ilmaha waa ku celinaya waa ku celinaya guryaha caayirta ha laga guuro aad oo mahadsan tahay daahir waxaan usoo noqonayaa ramlo ramlo runtii waxaan u baahannahay inaan ogaano waxa xal noqon kara maxaad is leedahay xal waa u noqon karaa horta marka ugu horeyso annaga ameerika waa imaanay waana la keenay qaxooti ahaan waxaana loo keenay in ilmahayga la bedelo diintana laga bedelo dhaqankana laga bedelo waxaan ahaan jirnay ay ka baxaan haddana waa ku jiraa daroogo waa haysanaa caafimaad daro waa haysanaa ka warqab la-aanna waa haysanaa waxaas hadda ka hor iskuulaan dhigtay aniga nin capital park iskuulka wuxuu igu yiraa ani waxaan ahaan jiray afar awoowo muslim aan ahaan jiray afar awoowo ka hor muslim aabahay muslim awoogay muslim awoogay kale muslim awoogay kale muslim aabahay waxaa wa yiri 50% ana waxaa ahu dhah 20 wiilkaygana waxuu ma haysto annaga sidaan ku soconaa daroogo kadii maaha waxaana haysta dhibaatadana haysato ilmahayagi diin ay haystaan maba jirtaba iskuulka collegeka markay tagaanleena wuxuu bilowdaa dhaqan xumada iyo waa ixtiraam darada iyo darooga waxaa dhacdo ilmihii waxay ku leeyihiin soomaalida haddaad la sheekaysatid gabar yar oo soomaali ah ama wiil yar waxay ku dhahayaan soomaalida diintii iyo dhaqankii iskaga darmaday waxay ku mashquulayaan sarwaalkayga iyo maradayda lifekay kale maxay ka ogyihiin isda mucjisada iigu weyn daroogada waxaa iiga daraadayba dhaqan xumadii iyo diin la-aantii waxaa xal noqon karo in cunugii lala socdo saaxiibkiis in cunugii macalinkiisa lala socdo in cunugi meesha uu maraayo la ogaado meesha uu aan degannahay in laga guuro in annaga isku xiraano
cunugii qaldamay kan kale in waaridku u dhaho anigu cunugaygu halaabay iska jir aan la isku qarinin adigoo aan iska kee dhisaysa waxaad leedahay anigu cunugaygu fiican yahay kaaga xun ama hebla gadaashada xaqla hebla xun hebla xun qofna waxa ka bedelaayo waxaan dhihi lahaa hooyo walba way taqaanaa cunugeeda dhaqankiisa markuu isbedelo iyo waxa iska bedelay iyo waxa ka hadlaysan halala socdo ani wacyigelinteeda waaridka ilmaha ha la socdo ha ka warqabaano ha u fiirsadaan cunugan maxaa ka dhacay muxuu iska bedelay muxuu u baahan yahay cunug waxbarashada maskixiyan ilaahay amarkiis dadka kulli waxbar mamooda baranayn soomaali waa joogi jirna kulli barfacti doctorays mana wadeen waxa ahaan jirna qof xamaasho qof oo maxaliil waxbartay qof caadi ah qof walba waxaan ka dhignay dhaqtar inuu jaamici noqdo waxa lagaa brainkiisa inuusan caawin karin cunugii la sheekaysta waxaad tiraahdeen maxaad jeceshahay maxaa rabtaa hooyo maxaan kaa caawiyaa aab maxaan kaa caawiyaa hadduu qaldamo waxaad tiraahdaa waxaan qaldamin ma lahan wax walbaa la arkaya waxaan wejiga ilaahay ahayn waa la arkayaa cunugii waxa la waaniyay waxa loo sheego hana lagu soo dhacdeynin caruuraha halaabay waxaan soo gaarnay gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn doonaa safiyo safiyo bal aan u soo gudubno dhinaca xalka maxaa xal noqon kara horta wixii xal noqon lahaa dee maanta waa laga wada hadlay oo maad aragtay wixii xal noqon lahaa waynu garanaynaa waxaa xal noqon karaa dadka xunuun iska dhex qabanno waxaa xal noqon karaa sayniska yarar oo dhow aan u fiirsano un ogaano waxaa xalka ugu weyn ah ugu wanaagsan ah siday gabadhan ka dhawaajisay ilmahaagu hadduu darow qaato hablaha aad taqaano ilmahooda inaad uga digtid waayo hooyo walba ilmaheedii qarinaysaa iyadoo oo ka faanaysa in la ogaado inankeeda dhibaatadu maray waxaa jira wiilal xidhan oo xabsiga ku jira hooyada markaad weydiiso ay ku leedahay jaynu jaamacad ka dhigtaa waxaan u diray turkigu jaamacad ka dhigtaa muqdisho iyo waddankii bay joogaan halkana la ogyahay inay dhibaato geysto inay xabsi ku jiraan maalintay soo noqdaan laleeyahay u sheeg saaxiibadaha amba saaxiibadahay waxaan u sheegay inaad maqanayde inaad maqanayd manuu maqanayne wuxuu kusoo jiray prison prisonka markay galaan ilmuhu markay soo noqdaan waxaa loo baahan yahay waxoogaa nasiima in la siiyo rehab in lagu masaajidka looga bilaabo qur-aan la saaro laakiin ilmihii oonad garanayn wuxuu jeelka kusoo bartay haddaad community kusoo dhexdayso hadda gaaladu waxay nooga fiican yihiin waxay ku odhanayaan dhibka ani igaadhay ma jecla inuu qof kaloo ila mida gaadho inaguna waxaan idhaahnaa amba way igu dhacday maxaa iga galay dadka kale horta difrankaasaa inagiiyo gaalada inoo dhexeeya gaalada haddaad aragto gabadh la kufsaday way soo istaagaysaa waxaleda dhibkaasaa igu dhacay saasoo iigu dhacay saasoo iigu dhacay waxaan u hadlayaa halkan usoo istaagay si aan u safegareeyo dadka iga dambeeya inaguna waxaan leenahay aniba way igaadhay dadkao dhan bahay la mid noqdaan horta ciladaasaynu qabnaa problemkayna haystay waa kaa weeyaan xal waxaa noqon kara kow in guryaha laga soo baxo xal waxaa noqon karaa snapchatkan lagu jiro iyo fideodan layska duubayo inaanay xal ahayn laakiin speak out in la sameeyo xal waxaa noqon karaa hadda afartiinaa wada joogta haddaynu hadda idea isku keenno maskaxdeenna wax fiican baa ka dhalanaya far keliya fool ma dhaqdo maalin walba inaan afar qof kusoo fadhiisano oon hadalo micno badan ma samaynayso dadka aan dhibkooda ka hadlayno ma aha dhibaatadan aan ka hadlayna mid inagayna haysata adigu wiilal malihi deeqay maalin walba ood hadlaysaa anigu wiilal baan leeyahay wiilal daroga aadhigaho xumaaday oo wax qaati ma haysto laakiin dadka aan ka hadlayna dhibku haysto experienka u leh maan doonaynaa inay annagana nooga faa'iideeyaan oo ay soo fadhiistaan dadka soo socdana ay safegareeyaan marka damoor aad dhibaato ku heshay ka hadasho damoor aad safegareyso qof dhibaatadaasi heli lahayd horta taa inaad ogaatiin weeyaan deeqa waxaan rabaa inaan uga noqdo aad baad mahadsan tahay ana waqtigu waa dhintay waxaan rabaa inaan uga noqdo halkii ugu muhiimsanaa waxa weeye dadka meelahaasaan sheegay dhibaatadu ka jirta waxa weeye waa laibrariyada iyo jiimamka iyo meelahaas weeye marka halka ugu wanaagsan waxa weeye dadka soomaalida intay isu yimaadaan oo waalidiinta ah inay meel center ah oo ayagu ay iska leeyihiin oo meel centera oo ayagu ay iska leeyihiin oo tusaale laba fiil ama saddex fiil oo sakorka mesha banoniga anaqaano oo lugta ah iyo laba kale oo hal hool oo afar bahalka shabakadood leh oo bahalka basketballka ah in ilmaha loo sameeyo qofku markuu baska ilmaha ka soo qaado hooyada guriga geyso oo qada siiso inay meeshaas keento in loogu diyaariyo dad wax garanaya oo halkaas homoog ilmaha loogaga shaqeeyo marka ciyaartood intay meel kale iyo jiim kale iyo laibrari kale aadi lahaayeen halkaas ilmihi xanaani waxay u noqonaysaa dadka soomaalida meel ay ku badbaadaan ilmuhu waxa weeye in
أدري أم هتسينهن أنت سين كسوة أفميرينا دود علميات كي كوبنا أو أنو كجها ليني دراجة ضا إيو لأن يرد الصومالية إيو كبرها ركسنان توالدين تا يدبتوين كا إن عافي مادة أولي هاي برامج كان بدنا إن برشدة لحدة ضا أنو كقبلين إني أسبوعي در الصورة في وحسوة بابل جلوبال هيلثي أديكيشن أند ديفلوبمنت إن رنتي برامج كان أهمية جوني أيو أولها برشدة هنا وحنا كسوة بحي وحيابا أنو يسلين هاي dad badan waa ay ka faa'iideysan doonaan marka ay daawadaan barnaamijka waxa ay la qayb qaadanayay marti aan maanta aad ugu mahadcelinayo Daahir Cali Dhuux oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed isla markaana ku baraarugsan barnaamijkan oo bulshada dhexdeeda ka qabtay barnaamijyo looga hadlaayo isfahamka waalidka iyo caruurta qurbaha Safiye Tusmo oo ah abwaaneed fanaanad iyo waliba waalid Soomaaliyeed iyo Ramla Jaamac oo ah hooyo ganacsata ah isla markaana aqoonyahanad ah isla markaana ka shaqaysay hawshan kuna jirtay waliba bilaha u dambeeyay oo la kulmaysay dhalinyaro kala gadisan oo arrimahan la kulmay sidaan wada ognahayna daroogada dhibaato badan ayay ku haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qarkood caafimaad darro iyo waliba maaragtay inay bulshada dhexdeeda ka fuquuqnaadaan kala kulma waxayna qarkood ugu dhintaan daroogada siyaabo kala gadisan kuwa iyagu isdira iyo kuwa daroogada inta iska badeen iyagu u geeriyooda runtii dad cilmiyeedkan waa u sii socon doonaa asbuucyada soo socda anigoo deeqaan waa idin la socodsiinayay tani inta ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.